السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن أو ونعكسن صاحبيا هل كان واربعين تستة واحد كسور باتن برامج كودي كفتن أتدوات كي ومركة برتان إن أتك مقشان سدو كلك نداواتان برامج كسيد عاد نو إهدا له وحان سؤالك ودنا بالشوين تسماليات كل رقم ديك مدينة تني جوهر سؤالها أي سو جرا مادي يو سدو كلك ودنيا ما أنت ayaan bulshada waxaan hordhignay laba su'aalood oo isla socda kuwaasi oo midba midba mar weydiinayney su'aalaha ayay kaga falceliyeen intooda badan mid ayaa iskaarkaysa in uu garanayo hal ka mid ah su'aalaha halka tii labaad uu qaldayo sidaasna uu ku waynayo abaalmarinta ay ugu talagashay warbaahinta City barnaamijka waxaad nala daawan doontaan su'aalaha sida ay ugu falceliyeen bulshada ku dhaqan degmada Jawhar sidoo kale sida caadi inoo ahayd qodob ayaa inoo saarnaa oo ah weliga qofka jeceleed jeceylka ma kaaga baxday barnaamijka maanta waxaa nasiib u yeelanay inaan nagala qayb qaadato mid ka mid ah haweenka ku nool degmada Jawhar oo ayagana sidoo kale aashaasi isku dayay inaan soo dhaweeyay markana bulshada Jawhar daawasho wacan sidoo magacaad magacaygu waxa la yiraahdaa Maxamed Suleyman Maxamed oo ku dhashay gobolka Shabeelaha dhexe degmada Jawhar gaar ahaan Hirshabeelle Maxamed Suleyman waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Kood ee Kaftan waligaa ma ka qayb qaadatay barnaamijkan wax badan ayaan kaalmoon ka qaataa ayay su'aasha lagu weydinayaa bal sida baad u aragtaa walaahi su'aasha lagu weydinayaa hadii oo su'aal oo fahmay oo taa waa ka jawaaba hadii oo leel weyn waa ka nasiib darada u dhacday magacaad ka filin kartaa su'aasha lagu weydinayaa inaad ka jawaabi doonto in kale kalsooni inta laga ku qabtaa walaal markii aan fiir aan waxaan isleeyay su'aasha la weydiin doono wax walba aad waa ka jawaab doontaan isleeyay in su'aasha inta ugu gudagelin ka hor in qodob iska caadi ah fikirkaaga ka dhiiban doontaan in qodobku wuxuu yahay in waliga jacayl ma laga baxay waliga jacayl ma laga baxay ma laga baxay haa si fiican wax badan baad da dhawaa walaal laga baxay haa hada dhawaa hada qof oo aan xadaas oo bajaaj oo ku kulan mooto bajaaj oo ku kulan waa ay wadadayd waxay tiri walaal waa ka heli aan runo umleynay maalinkii kale aad waxay tiri $4 iso tuur afar maayo er saddex aan tuur maalin kale waxay tiri wax igeey tiri maqaaydan weer wax igeey meel haweenka nageey tiri macna wax un hayn ay dalbati un bahayn dalbati ilaahay waxas uu gargaari marka ninkii ka warleeliga ah aan u sheegay waxaan ira waa u daadsantaa duq anaa ku keenaa oo siyaada hadii arko waa dhudhunta waa ki ka warleeliga jacaylkiina waa laga bac been leh qof oo macna ilmi uu korsanays leh aadbo ha waxaa kaloo dhacday toos nin qawa ay timid nin qawa ay tirim ana biilka intuu imaanay biilka u camal biilka la ii qaadanay markii dambe markii gurigeeda unta waxaan arkay dharnimeed oo guriga suurnaan ku arkay marka maxaa markii irnu waxay tiri walaalkay dharkiisii ay tiri markii arintii oon daba galay waxaan ogaaday naagtii in nin oo qabo walaalay saamaxa eesho ma ninkii rajacatas iri laakiin anaa ku qancinaa itir iyadoo kul joogna markii jacayl dambis waa aniga gacan aan ka tahay ama santa in su'aalaha la su'aalo ku weydin doonaa in su'aashu kuwaad waxay noqon doontaa waxaad wax ka sheegtaa waxa ay yihiin laba khair la kala ilaaliyo aan istu sikirin laba khair oo la kala ilaaliyo aan istu sikirin ha in su'aashu aad waxay noqon doontaa waxa sheegtaa wax hortaada socdo aad arkayso balse aadan arki karin ha hortaadu socdaa ha waan u jeedaa balse ma arkaysid ha waas su'aasha labaad haa ana waxaan isleeyahay tan oo labaad hadda oo isleeyahay ana wax hortaa socod oo aan arkayn ma fikirayo hooska waa isleeyahay kulay mid lamaad waxay aad wax maxay aad qeyrkaad ah waa laba waxa sheegtaa laba shay oo qeyr waa laba shay qeyr leh labada shay qeyr kale in waa lismid waa kala ilaala waa listu sikara walaa taas aad ay wala staa taas garanayo haa in kaamo bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ka leenaa wixii su'aal aan weydiisan maana su'aasha intan weydiin kor magacaad magacaygu waxa la yiraahdaa Xuseen Awes Yacli Xuseen Awes barnaamij kor magacaad qabaad markana kugu horeeyso barnaamij aan ka qayb galo mar badan aan ka qayb galay markana waxna inaan ka qayb galo waa ku jeclahay su'aasha intan u gudagelin qodob iska caadi aan fikirkaaga ku ogaaninaa in waligaa jecel ma laga baxay jecel haa waa laga baxay waxaan jeclaaday gabar oo ku sugan magaalada Afgooye aan jeclaaday anigoo wax haysanin aan gabadha jeclaaday maadaama jacaylkii oo macnaa waqti dheer aan waday kadib waxa aan haleeli waayay gabadhii inaan guursado macnaha marka maxaa sameeyay kadib waxaan sameeyay gabadhii anigoo jecel aan darteedii macnaa aan u jiriday aan u jiifay macnaa laba sano macnaa aan darteeda u jiifay
كدبنا واسك دف هي ان سؤاشان وغدغلي دونا ان waxa sheegtaa waxa ay yihiin laba qeyr la kala ilaaliyo aan istu sikirin waa su'aashu koowaad waxa laba qeyr la kala ilaaliyo aan istu sikirin nani inaagu haye mid labaad waxa noqonaysa waxa sheegtaa wax hortaada socdo aad u jeedid misna aadan arki kareen wax hortaada socdo on arki kareen miya ma arki hoskow ama santay ma haleelay sidoo magacaada magacay shaqnur ismaan okay shaqnur ku soo dhawaa barnaamijka koodi kaftan wiliga maga qayb gasho si fiican in badan maareed waaba hawsheeda wax kale aan ka shaqeeyo aba iska yar magaalada tan haye een shaqnur in su'aal aan ku weydin doona balse inta su'aash ku weydin ka hor yaan kula kaftimi doona ama waxaan ku weydinaa qodob isla markaas fikirkaaga ka dhigo doonta wiliga jecel ma laga baxay jecel in badan maareed waa laga baxay maareed way jirtaa laakin waa ka dankana maareed ma iga deesaa ku dhila isla kaga sheekay jacaysha iska jeclaanahay inaan wax badan toogaa leen walaa iga baxay way jirtaa ma aragtay laakin hadda waa ilaabay wax xanuun igu haya ma aragtay ma jiraan ma aragtay aadaw ilaaba hadda waa ka bogsadaan leeyahay mar kale aga bogsada ama santa in su'aashan gudbi doona waxa sheegtaa waa waxa ay yihiin laba shay oo qeyr ah waa laba qeyr aan la kala ilaaliyo aan isku sikirin su'aashu koowaad waxa sheegtaa waxa ay yihiin laba qeyr la kala ilaaliyo aan isku sikirin midalabaadna waxay noqonaysaa waxa sheegtaa wax hortaada socda aad u jeedid misna aadan arki karin wax hortaada socda waa u jeedaa inuu hortaada socdo balse ma arki karin aadan arki karin waa hawada inaad tahay jeclahay kow haye midalabaadna wax hortaada midalabaadna waxay ahayd wax khayrkaaga ah mid koowaad waxay ahayd wax adiga wax ay yihiin wax khayr waa laba shay khayr leh labada shay waa la kala ilaalaa man la isku sikiray man la isku sikiray waa dhagaha iyo maaragtay san jeclaa maaragtay iyo indhaha ama san tahay mar labaad isku day wiilay yaani saaysa fikirkii ugu horey kaas oo ahaa maaragtay isku day su'aash isku day fikirkii ugu horey kaas oo ahaa maaragtay fikir kale ma hayo maaragtay oo ma san tahay hadaan mudo soo dhow magacaada magacayga waxa la yiraahaa Cabdisalaan Cabdisalaan barnaamijka koodi kaftan wiliga ma ka qayb qaadatay mas markana ku waleey aku horeeyso markana ay horeeyso laakiin macnaha waa wax badan waa arkay in barnaamijka su'aalo lagu weydin doona su'aalaha dad ka jawaabto insha Allah waan malan awal maran tahay doonta in su'aalaha bal inta daran aad ka qabtaa inta aad ka jawaabi karto bal kalsoonid ay waxa ay sheegtaan kale kaga jawaaban ay in intaan su'aash ku weydin gar waxay fikirkaaga aan qodob aad ka dhiibad doonta in wiliga jecel ma laga baxay haa aad iyo aad jecel waa laga baxay haye aniga macnaha jecelkii guurkayga soo dhaw yahay xitaa waa macnaha adiga meel waa ka weecday markii guurkaagu soo dhawaa laga baxay maxaa sameeyay markaas macnaha ficil aan sameeyay mid kale korkeena ama santay su'aashu koowaad waxay noqon doontaa su'aalaha lagu su'aal waayay mid koowaad waxay noqon doontaa waxa sheegtaa laba qeyr leh labadaas qeyrka ah labadood waa la kala ilaaliya man la isku sikiro waa laba qeyr leh oo la kala ilaaliyo waxay yihiin in man la isku sikiro labadaas qeyr in mid labaad waxay noqonaysaa waxa sheegtaa wax hortaada socdo aad u jeedid misna aad arki karin mid labaad hadan ku wicil waxa sheegtaa wax hortaada socdo aad u jeedid misna aad arki karin waa jinni jinniga miya haye mid labaad mid la arkay oo la arkay waa jinka haye kuwa kale ma ka jawaabi karin isku day wiilay kuwa kale wax khayr lama weydiinno iyo wax waa laba shay khayr waa khayr khayr waaye labada shay man la isku sikiro waa la kala ilaaliya jinni isim jinni ma kariyeen quraan wiilay isku day ya isku day waakin la wala ma santa ma haleelin sidoo magacaada بسم الله الرحمن الرحيم مغعي يوسف آدن اسمان وجوغو حافظة انتوذك يوسف كسو دو برامش كودي كفتان برامش كان رمو خرمو قبي غادتي ما شاء الله انت ومرا كخيف خاتي هي ان ما انت سؤال شاء لغو يدن دونا ان وا سؤال اسك بسيد اه والله نم سؤال بارس انت ان سؤال لغو يدن كور فكر كاغا ان قضب كميز كينو سار وحو يهي ولغا جعل ملاغا بحي ولغا جعل والا معنى ولغا جعل والا بحي لكن سفي ان قفته مسيد دبراعين با واك هرتي اسلام مركي الحمد لله ما سنت سؤاش كو يدن دون waxay noqon doonta waxa sheegtaa waxa ay yihiin laba qeyr aan listu sikirin lan kale ilaaliyo waxa ay yihiin laba qeyr la kale ilaali aan listu sikirin in mid labaadna waxa sheegtaa wax hortaada socda aad u jeedid in uu socdo misna aad arki karin ma ina bashaash kama jawaab labadaba labadaba macnaa waxa hortaada socdo oo macnaa oo u jeedid hortaada socdo laakin ma arki kartid ma arkaysid
انسي لا واغاس انسي ادو واي جيني لا واغاس جيني لا واغاس صاحب كي ماركم وليك اي مدكونا على بخير وحي لا بخير لك لا اله الا انت سكري ودولي مقلل دولي مقلل ولي شكرا لك ما ولي بس هذا كلام قد ما جواب قال سلو مقعد محمد بن ادم محمد كسلو برامجك قد كفتن وحنفله برامجك ان دور مره قبلتي سوعن وقيب قاتي ان لو سؤالك ودين دون لو سؤالك ودين كور ان قضب اسك عاد ودين دون ولي جعل ملاقه بحي dadk bixin wa jireen balanku beenyaalo barkeed ilaahay raaliga ma laakiin dadkaas dad oo duruf haysa oo macna oo lacag oo haysinin oo macna ayaga heer tabareed ay waatadu malin waxyaalas noocaas ay baawrtay wax loo raacayo waxyaalas noocaas waay marka ma ka bax karaan beer joor wax lay warwaan macna fi sabilillah oo ilaahay dirsi sinu gursadaan waxyaalas هذا مركز صوبت لا بحد جعلكم هتا ما كوميشن لا انا هاي سمعنا قبل انه معنا لعقه دا وشيكت لك هوري قلتني تصوي مركز لعق لا درتي ديك بعدي ها وما سنت ان سؤالها كويدين دونا سؤال شكو واد وحين نخلصا وحا شكتا اي وحا ييهن لبا خير لكل الى لي ان استسكرين سؤال شكو واد واه لبا خير لكل الى لي ان استسكرين ان كين واه لغيا واه هي مد لواد وحين نخن دونتا وحا شكتا وح هورتادا سوده ad u jeedid in uu hortaada socdaa mise aadna aad arki karin taas aan waxa uu maleeynaa hoos inta uu maleeynaa isku dayilay hoos oo run in waa hoos run ama santa maleeyin qabihi dhexe barnaamijka kood iyo kaaftan ayaad wili maqleysan sidoo kale aad daawanaysaan halka aad kala socotaan urbaanta city xarunteeda dhexe digmada jawhar barnaamijkeena waxaan kulamaan barnaamijka maanta qaybihiisa dambe aan idinku macsalaamayn doonaa abwaan mujaajiliste qof aad in badan maqasheen sankaboola waxaana sheeko qurux badan ee dhex martay mahad arkay sheekadaasi daawasho wacan soo dhowo magacaada alcabd saalax alcabd saalax barnaamijka goodi kaftan weligaa ma ka qayb qaadatay markana ku galeysa markana ayuu ku ah waxaan filayaa su'aalaha lagu weydin doono inaad ka jawaabi doonto balse su'aasha intaan ku weydinin ka hor qodob iska caadi ah fikirkaaga ka dhiiban doonta aan ku sheegaya qodobkan wuxuu yahay in weligaa jacayl ma laga baxay jacayl oo rafaad jacayl jacaylku ma laga baxay ma ugu ma dhicmay maasan tahay in su'aalahan ugu gudbi doona waxa sheegtaa waxa ay yihiin laba qeyr la kala ilaali aan listu sikirin su'aashaas ugu cali waxa sheegtaa laba qeyr la kala ilaali aan listu sikirin su'aashaas hadaan isku dayo laba qeyr oo la kala ilaaliyo waa roobka iyo kitaabka su'aasha labaad waxaa sheegtaa wax hortaada socdo aad u jeedid inuu socdo misna aad arki karin waxaa sheegtaa wax hortaada socdo oo aad u jeedid inuu socdo misna aad arki karin magacaaga ama hoos hoos kasho yeli yaani saaysta taas waa ugu adag ama san tahay in maad haleelin ju'aas jawaabta saxda ah walow aad midig waad haleeshay ama soo dhow magacaada salax in salax waxaad ku soo dhowataa barnaamijka koodii kaftan weligaa ma ka qayb qaadatay kama qayb qaadan laakiin waa isku dayaad in su'aalaha lagu weydinaa laba su'aal waaye maanta barnaamijka in labada su'aal inta lagu weydinin ka hor qodob iska caadi ah jira fikirkaada aad ka dhiiban doontay weligaa jacayl ma laaga baxay ma lagaala baxaaday jacayl ma layla bixin laakiin waalida yacni qasbay inay qof kale ay ku darsadaan laakiin waa ila wada ana ahaanteyda marka maxaad dareentay markii qoftaadii la guursay walwal saaidaan dareemay iyo murugo waa ooya xataa dhibaato badanaa aan maray waa iska caadi jacaylkana wax walba uu qabsanaa maano su'aashaan gudbi doonaa ee waxaad sheegtaa waa laba su'aal su'aasha kuwaad waxay noqon doontaa waxaad sheegtaa waxa ay yihiin laba qeyr la kala ilaaliyo aan listu sikrin waa su'aasha kuwaad waxaad sheegtaa laba qeyr la kala ilaaliyo aan listu sikrin su'aasha labaad waxay noqonaysaa waxaad sheegtaa wax adiga hortaada socdo oo aad u jeedo in uu socdo balse aad arki karin inuu socdo yacni u jeedaa wuu socdaa balse ma arki kartid culista su'aashaas midi koowaad midi ku horeysa midi
waxa socda abidki markii ee midda koow waxay ahayd waxa sheegtaa waxa ay yihiin laba qeyr la kala ilaali aan istu si karin waa laba qeyr qeyr waa labadood waan kala ilaali oo isma tu si karo een aniga qeyr quraan islaad leh oo qana maana wax kale ma qanaan isku day wiilay su'aasha jawaabta dadahays ma hay su'aasha waa maasanta waxaan ku leeyahay maalmo wanaagsan okay soo dhow magacaada magacaygu waa Cabdirashiid Xalfi Cabdirashiid Xalfi barnaamijka ku soo dhowow koodi kaftan sidee u aragtaa inaan nagala qayb qaadato waa soo dhowa haye su'aal lagu weydin doonaa su'aalaha laba waa inta lagu weydin ka hor een qodob iska caadi fikirkaaga aad ka dhiibo doontidaa ku weydin doonaa waligaa jacayl ma laaga la baxay een ugaadi qofaad is jecshin waligaa jacaylka ma kaaga baxday jacayl waa baxdaa in badan ma markay kaaga baxday maxaad dareentay wadar bariga baxdo waa dhigay tikya u dheereey wadar mariga baxdo haye een su'aashan gudbi doonaa waxa sheegtaa waxa ay yihiin laba qeyr la kala ilaaliyo aan istu si karin waa su'aashu guud waxa sheegtaa laba qeyr waa qeyr labadoodaba waa la kala ilaaliyo ma istu si karo su'aashu labaadna waxa noqon doontaa waxa sheegtaa wax hortaada socdo oo u jeedid in uu socdo misna aad arki karin wax hortaada socdo aad u jeedid in uu socdo misna aad arki karin aan arki karin su'aashu kubaad ka jawaab guud waxa sheegtaa waxa ay yihiin laba qeyr la kala ilaaliyo oo aan istu si karin oo la istu si karin laba qeyr oo la kala ilaaliyo in la istu si karin laba qeyr waa een qeyrkaas taas ma faahfaahsan laakiin mid kale wax hortaad ugu jeedo jinni waa wiilay isku day mid su'aasha hore oo dambaa ka jawaab waa muujay wax hortaad socdo aan u jeedin waa jinni waa jinni waa ka dhintay waa maasan samaa halelin haa soo dhow magacaada ee magacaygu waxa la yiraahdaa Abdikariin Cabdul Cadow aad baa ugu dhowahay in Cabdikariin barnaamijku waa koodi kaftan ee su'aalaha ku weydin doonaa intaan su'aashu ku weydin ka hor waxaan kula kaftimi doonaa waliga jacayl ma laga la baxay ma laga la baxay haa jacayl soo maheen waxa san noo dhowaa jacaylkayba yaa waxa ba san naga dhigay waa jacaylka leh markii laga la baxay kala sidee baad u dareemaysaa xanuunkiisa wallahi taas lama cabiri karo soo maheen qof soo maray bisa qiyaasi karo ilaa dhibta iyo saameynta uu ku geysan karo ama santa su'aashu koowaad waa laba su'aal su'aashu koowaad waxa sheegtaa waxa ay yihiin laba qeyr la kala ilaaliyo aan istu si karin laba qeyr laba qeyr oo la kala ilaaliyo aan istu si karin koowaad mid labaadna waxa sheegtaa wax hortaada socda oo u jeedo in uu socdo misna aad arki karin wax hortiida socdo aan u jeedo inuu socoyo misna oo isha qabanayna ha ese ku arkay weeye waxayna il qabanin se ku ogaad adiga inuu hortiida socdo socdaa waa u jeedaa in uu socdo bal se ma arki kartid oo maay su'aashaas ma aadan fahmin wax hortiida socdo waa wax hortiida inay socdaan arkayo oo hadana dareemi karin soomaan ma arki kartid dareem aan laakin ma arki kartid waxayna hortiida socdo markaas se ku xaqiijin karaa hadaan arki karin waxaan su'aashan aan doodaaba ka soo taagay ha een su'aashu dooda jawaabteeda waa ku fahansi doonaa baase ayo maxmo een isku daybal laba qeyr iyo maayo ma garanay idan ama santa idin ka wada soo dhow magacaada Faadumo in Faadumo barnaamijku waa koodi kaftan ku soo dhawaa barnaamijka su'aalaha lagu weydin doonaa inta su'aash lagu weydin gar qodob iska caada lagu weydin doonaa oo fikirkaaga ka dhiiban doontid een hadaan qodobku ku weydiyo waxa noqon doona waliga jacayl ma laga baxay maya wallahi wallahi ama santa intaan su'aashan gudbi doonaa in su'aasha laba waa mid koowaad waxay noqon doontaa waxa sheegtaa waxa ay yihiin laba shay waa laba qeyr labadaas qeyrna in waa kuwa aan isku keenin karin isku keenin kar sida ay tahay ma listu si karo laba qeyr oo isku keenin karin oo listu si karin ma shay kar ya mahamu fansiniye amarad kugu celiyo waxa sheegtaa waxa ay yihiin waa laba shay waa laba xabo laba qeyr waa labadaas qeyr ma istu si karo waage ku isku day wiile shaydaan miya su'aash xigta aan gudbeyna ee su'aash xigta waxay noqonaysaa in waxa sheegtaa wax hortaada socdo waad u jeedaa in uu socdo balse ma arkaysid wax hortaada socdo shaydaan waaye u jeedaa in uu hortaada socdo mana arkaysid mana arkaysid shaydaan waa ama jinni magacanta haa ama santa halil magacaygu Liban Yusuf Liban Yusuf barnaamijku waa koodi kaftan sida baad u aragtay barnaamijka
ما شاء الله وبرنامج في عن تذكر إن يكون في الإسلام وشيء له باهي. إن برامج كسؤال أنا كويد إن كهر قطب إسكعادي كفتنا كويد إن دونا أولي جا جعل ملاقى له باهي. ما يعمل يجيب حن. ما نسوي. وما سنت جعل لم مكسر. ما بزمرم. وما سنت أي. إن سؤالها أنا كود بدونا واحد شكت واحد يهين الله بخير لكل إلى اليوم أن استوسكرين. الله بخير لكل إلى اليوم أن استوسكرين سما. أي مرات ولا. هي مثل هذا من قبلنا واحد شكا واحد هرت هذا صعده واتوجد إن هو صعده مثل عاد أركي كريم هوس كذا بعد هوس كذا بعد صفيح وقدمته قدمته وما سنت مهلي لي سودو ما قاعد مجي أنا عبد الله محمد عبدي أقسم ما قاعد أركو ميتر أو الشقة جانير عبد الله سؤالك ودين دونا أنت سؤالك ودين كهر يعني أقوله كفت من دونا جعل ولي جام ملاك على بحاي صفي عن جعل أول خات إم بدن إن قصة جعل كي لي دي ذات لي غر خات تواجرتها هي سوبي حتى أو العقد رد لي غر خات مركي العقد أوجي أولي دان عداسكم أم في سويل كي أم غلنت أو جود السد لي غر هي وما سنت أيام سؤالك هو سؤال هلا بسؤال بس أشكو وتحين قن دون تا وحشك تا وح أيهين لبقر لكل إلى لي أو أن استسكرين لو غير ولا كل إلا لي أنسك سكرين لو هذا غير وحواي غير لو هذا قربت ورت لو هذا ملاقيه كل سهرا جبريل لي مكايل أيه غير كلا أنت لا غير كنا كنا مامس غير كلا أيه وكذا أنت أي غير كان كلا أنتوا رادين إنه عمل قادين إنه ولا لا يعني إن إذا عدوا وبدجوا إنه مشرحان هذا الكود يعني فكرة ده إنه السونول القاتن وايو جعلك سيدس بدن فدان ما قال جعل تخير قالن مفروض سيدس بدن عندي لا جعلك ولا الكس على قتلن ولا التنمو هي سؤال شيكتان قد بدنا واحد شيكتا وحورت هذا سعوده او تجد ان او سعوده مسنا اركي كبير وحورتي سعوده ان اركي جن وا جن يا الله جن انسي ادي ورتا سعودان الا يعني عبد انا قبت الله موت وايو موجد وايو غربادي لوغادي كجرا جن ميل كاستو سويت ادو صلاه او تاغين ايا كفار جن ايا غدايا ورتا فيري wa xashaydan ayaa soo shaydan gas inagu qaad aan mar kasta nid daan siinay wa ka dhintay ama santay soo dhaw magaca magay abbas yaasi ibraahim allah abbas barnaamijkan wuliga ma ka qayb qaadatay wallahi inaan ka qayb qaato ma leena barnaamijka da safi cali faasi iyo ma santay barnaamij su'aal isku waydin doona inta su'aal isku waydin karo oo kula kaftami doona in wuliga jicil magaala magaala baxayade safi ay ma hadran ma kas wallahi wax weyn aan dareemay waxaan dareemay ciil aan dareemay muruu far badan aan dareemay maxaa sameeyay markii kadib wallahi jacayl leeyo baxay horto dhowr mar aan arkay saddex mar laba mar aan loo arkay laakiin markii dambo jacayl leelo wada hele ma san tahay een su'aalahan gudduna walaa su'aal su'aashu kuwaad waxaan qon doontaa waxa sheegtaa waxa ay yihiin laba qeyr la kala ilaaliyo aan istusi karin مرة واحدة دام كوجو عليه واحد شكت على لبقر لكله إلى عليه أو أن لستوسي كريم لبقر أو لكله إلى عليه أن لستوسي كريم والله سؤال شو أسوي ولا استاهل شو كده يقولي لبقر أو لكله إلى عليه بيها يدب كمين يعني سأسمع شو كلامك طيب انت يعني سؤال شو حكتان قد بدنا waxaad sheegtaa wax hortaada socdo oo aad u jeedo in uu hortaada socdo misna aad arki karin dan kugu celiyo waxaad sheegtaa wax hortaada socdo oo aad u jeedid in uu hortaada socdo misna ma arki kartid ba hoos ka admiya ku day weli sakadanta su'aashu waa waxa waad taatay safar ma santa soo dhaw magacaaga sid cali somo sid cali somo waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka gootay kaftan برنامج كديار أنا أهي إن سؤالها وحي ويدسد أنك جواه. أنت سؤالك كويس دين وأقول كفت مدونا إن أدور عليه إن ولقى جعل ملاج على بحاج. ولقى جعل ملاج بين مدة صرت نسيه كلها لكن مد أنا جعل هذا إدي دو إسكجرته. وما سنت هاي إن سؤال شنو قد بدونا إن وحش هيك تا وحورت إن وحش هيك تا لبقر أو الكل إلالي أو أن يستسكرين. labo khair in la kala ilaaliyo loo baahan yahay aan la istusi karin waxaan u maleeynaa maskax ahaanteega markaan ka hadlo midii wabiga iyo biyaha oo roobka sida aan u maleeyay ee wakaadinta filaya wakaadinta ma taas aan u maleeynaa macnaha in fasahaatiyada iyo khayraadka oo irka noo umaad iyo nidaamkaas aan u maleeynaa inuu yahay labada khair shakigeega wakaadinta mid kale aan gudbi doonaa in waxa sheegtaa wax hortaada socdo oo aad u jeedid inuu socdo misnaad arki karin wax horteega socdo aan u jeedo
oo hadana aan arki karin miya ma si wax oo arkay waay waxa u jeedaa inuu hortaada socdo balse ma arki kartid waa waxaan u maleynaa hooskeega inuu yahay ee ka dhinta maskax ahaanteega inta si ii sheegay salaaxa ku dhimo ma wax ma yidhinna oo ma santaa ma santaa jawaab saxd ma haleeli oo ma santaa insha Allah adam yunis abdirahman daawud yunis waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka koodi kaftan in sideed baad u aragtaa barnaamijka in aan naga qayb qaadato sibaan oo wanaagsan su'aal barnaamij shaal lagu weydin doonaa inta su'aash lagu weydin karo waa kul kaftami doonaa cadar raali ah in wiliga jicil ma lagaala baxay maxaa sabab walaay labada qof mashquulkooda nolosheeda sababtay qof oo qofka hadoo qof kale u baahan yahay horta sida oo tagay adag tahay laakiin hadoo qof kale mar oo qof oo ku baaneen oo ka taga ama santa in su'aashan ku weydin doona walaa su'aal su'aash kuwaad waxay u dhici doonta waxa sheegtaa waxa ay yihiin laba qeyr la kala ilaaliyo oo aan listu sikirin laba qeyr la kala ilaaliyo aan listu sikirin laba qeyr oo la kala ilaaliyo aan listu sikirin su'aashu ay wadagtaa yili isku dayaan saaxiib su'aal kala fudud imidi su'aash labaad aan gudbi doonaa su'aash labaad waa iska fudud tahay waxa sheegtaa wax hortaada socdo oo aad u jeedid inuu socdo misna aad arki kareen ee ka hooska le ah hooska ah ee ka dhinta ah saax hooska ba su'aash jawaab saaxiib ma haleeli ma santaa intaas ayaan kaga maano daabadayaashay sidoo kale sheekadii qorxdu badneed aad in badan ka soo wada qoshisheen sidaan jeclahay baaniga dhigkeega aan la qoslay balse su'aalihii aan weydiinay bulshada dhar jawaar su'aasha aan weydiinay ama labada su'aal waxay ahayd waxaad sheegtaa waxa ay yihiin laba qeyr la kala ilaaliyo oo aanan listusi karin labada waa laba qeyr waana qeyr la wada baahan yahay lana kala ilaaliyo oo aan listusi karin waa roobka iyo sidoo kale kitaabka qur'aan kariimka maxaa yeelay roobka waa raxmad eebe na siiyey oo waa qeyr kitaabkana waa boqolkii eebe asina waa qeyr kale labadooda hadday isku imaadaan halkaasi waad aragteen kitaabkii ayaa qoyayo taasna waxaa qurux badan in la kala ilaaliyo oo aan istusi karin bulshada qaar ayaa su'aashaasi ka jawaabay oo sida saxda ugu jawaabay halka in dadka qaar ay sheegeen in ay magaranaynin waxyaabo kale jira ay ku kala sheegeen qof walba si uu arko su'aasha inta badan jawaabaha faraha badan dhalisay waa middan oo ahayd waxaa sheegtaa wax hortaada socdo oo aad arkayso inuu hortaada socdo ama aad u jeedo balse aad arki karin waxa hortaadu socda waad u jeedaa inuu hortaa socdo balse ma arki kartid waxaasi jinay ku sheegeen dadka qaar insiyay dhaheen dadka qaar hoosay dhaheen qof walba sida u arko jawaabtu ayuu kaga falceliyey balse jawaabta saxda ah qaar ka mid a bulshada ayaaba soo dhabeeyey islamarkaasi jawaabtiiba si sax ah uu soo dhiibtay ama ugu jawaabay balse midi kow kahareer midi kow ay garan waayeen maanta waa maalintii koowaad aan dhihi karo su'aalahayga mid ka mid ah ayaaba la soo dhaweeyey ama laga jawaabayba su'aashan waxa weeye hawada hawada waad dareemi kartaa ma arkaysaa ama waad og tahay in ay hortaada socoto balse ma arki kartid waa hawo marka waa hawada ama dabaysha su'aasha labaad oo dadna jin ay ku sheegeen dad hoose ku sheegeen dadba si ay ugu jawaabeen barnaamijka waxaa idinla socodsiina anigoo zakariya cusmaan cabdi zaki soomaali dhanka kaamirada mahadda eebe gaarsiiyo waa yuusuf abubakar ibraahim alaaba barnaamijkeyga ii duuba iyo dhanka farsamadaasi sidoo kale waa gumaadcelinayaa cumar yuusuf ayaa dhankaasi ka qaabeynayo dhanka soo saaradda barnaamijka quruxda badan iyo su'aalahan waxaa juhdi iyo dadaal ku bixiyey cabdishakuur shaasha anigana waa idal socodsiinayay inta aan ku kelmi doono barnaamijkan kiis xiga waa zaki iyo bahdi sitio idilne sida ay nabadgelyo.